إبراهيم عمر ما هذا لك وسمها دقة عاصمة مقدشو هنا قدومي كحجين كمامل كي مالية دقة الكبنادر يقدومي كحجين كامن قد دقمة ضايني له مت كم إذا حافظها دقمة سي وحي كسب بندجان وحي بها ما كدور يا سيدا قمرجا يا موبيل الله صاد عيوا صاد عن كحبر عدا يهوب كي وحكود عجرين قدومي كحجين كامن قد دقمة ضايني له وحوش يا غمر وربه أنت له هلا ين حقتا أي لسه وذا جن شعب قد دقمة سي إسلام أركان سيدو كقبل لها وحولك عشدا إذا ماذا أمنجا يا تليها قيب تقل بده iyo hormarka caasimada Muqdisho waxa muhiim ah yiri in laga hortago waxyaabaha falalka lidiga ku ah amanka dalka shan fuusto oo ay ku jiraan calaq oo degmada Daaniil lagu sameeyay mahadnaq kadib waxaan rabaa in aan u sheego in gobolka Banaadir ay ka go'an tahay ciribtirka maandooriyasha sababtoo ah wuxuu ku hayaa dib aad u badan dhalinteena Soomaaliyeed kuwii dhiganaayay dugsi hoose dhexe dugsiga sare heer jaamacadeed wuxuu curiyaaminaya oo dhibaato baan ku haya dhalinteena marka waxaan ugu waajibaa in dhamaanteen si guud looga shaqeeyo amniga sababtoo ah in la helo warshad ku taalo degmada Daaniil oo calaq lagu sameeyo waxa keenaya amni darada halkan waa degmada Kaxda kana mid ah 17 degmada gobolka Banaadir ujeedka mas'uuliyiinta ay halkan u tageen ayaa ah sidii xal waara looga gaari lahaa shaqooyinkii dhawaan halkaasii ka dhacay gudoomiye ku xigeenka maaliyadda oo kaashanaya odayaasha ku dhaqan halkaasii waxa uu Hussein arintani la nabadeyn doono warfidiyanka waxa la hadlay mid ka mid ah odayaasha ku dhaqan degmadaasi si kalsooni leh noo soo booqday kadib markay shaqooyin isdaba xig xiga ay ka dhaceen degmada Kaxda oo Abni Xuma halka ka keenay waxaan u hambalyeynaynaa hadaanu nahay shacabka ku nool degmada Kaxda gudoomiyaha iyo saraakiisha kale la socota waxa kale oo isna halkan ugu soo booqday oo gudoomiyaha la socday gudoomiyihii degmada Dharkeynli dhamaantiin fal iyo tafadal mashkuura baan leenahay soo dhawaada gudoomiyaha degmada Kaxda ayaa sheegay in arintani ay tahay wax laga xumaado amniga degmadana u wanaagsanayn madana gudoomiye soo dhawow degmada Kaxda aad baan kugu soo dhaweynaynaa maalmaha shaqaaqa ka socotay insha Allahu ta'ala si aad noo sheegtayna ama saraakiisha noo sheegtay ama qaranku noo sheegana waxaan rajaynayaa in la soo afjaro iyo loo maray sifo sharci ah in la soo afjaro cid kasta oo dambiile ana oo degmada dambi ka gashana aad wa sharciga waafajin doontaan hadii Ilaahay raado si ay u badbaado bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Kaxda Ibraahim Cumar mahad Alleh gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadahana kusimaha duqa oo carabkiisa ku adkeeyay waxa uu sheegay in sharciga lala tiigsan doono cidii ka dambeysay shaqaaqadan intii dhimatay ayuu Alle ugu baryay in jannadiisu ka waraabiyo kuwii ku dhaawacmeena uu Rabbi caafiyo waxa la kulmay maamulkii degmada Kaxda waxa la kulmay culimadoodinkii waxa la kulmay ododaasha dhaqanka dhammaantood waxaan isku afgaranay in laga wada shaqeeyo nabadda sida loo ogyahay Soomaaliya dagaal oo wiil oo Soomaaliyeed lagu dilo waa ka daanle maamulka gobolka Banaadir ma aqbalayo oo ma yeelayo in dhig Soomaaliyeed macna darro loo daadiyo anaga oo joogno 2019 qof gardaran ne waxa weeye sharciga ayuu wajahayaa qofka laga gardaray yahay cadaalad ayuu helayaa ma dhaceeso qof macnaha lagu soo diilo oo lagu gardarrodo haddana jidka lagu laafiyoodo marka waxa loo baahan yahay dhamaanteen inaan nabadda aan ka wada shaqeyno amni hadii la helo waxaa la helayaa kala dambeyn iyo macnaha iyo maamul wanaagsan laakiin amni darada waxay u tahay dugaal wax walba oo xun wax walba oo xunna waa ka soo daalnay hadda Soomaaliya guud ahaan jidkii nabadda maamul xoogan dowlad xoogan dad isjecel baan nahay dhaqan wanaagsan baan leenahay walaalo baan nahay laakiin waxa loo baahan yahay kuwa jarka sarwadayaasha ah inaan dhammaanteen aan isku meel ugu soo wada jeesanno intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadayo waa ku xumahay in lix qofood la dilo afar qofna ay la dhaawaco si macnaha gardarro ah dhawaan ayay ahayd markii kooxo biskoolada ku hubaysan ay nin ganacsadaha ku dileen degmada Kaxda iyadoona sidoo kale ay ku dhaawacmeen xaaskiisa iyo gabar uu dhalay dhacdadaasi ayaana isku bedeshay mid aan qabil Fadumo Cabdiqaadir warbaahinta Shabeelle Muqdisho.